waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaciigu waa abuukaar maxamed ibraahim. Kusoo dhawo halkan channelka subscribe soo saar haddaad nagu cusub tahay, waan kugu soo dhoweyneynaa ani iyo asxaabta kaaga soo horeysay baalka. Shan tal ayaan ku siinayaa maanta, maadaama lagu jiro xaalad adag. Shantan talo, mid ka mid a qaad haddaadan kuligooda qaadan karin. Midda koowaad, ku dadaal inaad cuntid cunnooyin caafimaadka u fiican, khudaarta, kalluunka, waxyaalaha caafimaadka u fiican, jir ahaan, maskax ahaan. Ku dadaal intaas, waa nambarka koowaad kaasi. Nambarka labaad, iska ilaali cabitaanada ay sokorta ku badan tahay, wax walba ay sokorta ku badan tahay, shaahan sokorta ku basitid, iska ilaali asna. Waa nambarka labaad. Nambarka saddexaad, waxa uu noqonaya insha allah, jooji sigaarka haddii aad cabtid sigaar. Waaya, haddii aad tahay qof wax badan soo cabaya, xataa isku day sidaad ku joojin lahayd, waayo haddii uu cudurkan corona uu kusoo gaaro, waa kii aad ku dhiman lahayd. Sidaas darteed, badbaasa naftaada. Qodobka afaraad, waa inaad samaysaa jimicsi. Hay-adda adduunka waxay sheegtay qofka da'da weyna 15 18 wixii ka weyna iyo ilaa 60 ilaa 100 30 daqiiqo waa inuu soo socdaa qofka oo banaanka u aadaa, mise uu gudaha uu ku sameeyaa caalminta yar. Qofka yarna oo ilmaha ah, hal saac waa inuu banaanka aadaa, lasoo socodsiiyaa. Intaas ayuu caafimaadkiisu ku jiraa. Qodobka ugu dambeeya waa kan shanaad ahee, iska ilaali stresska. Iska ilaali inaad ka fikirtid cudurkan oo keliya, inaad ka fikirtid maxaa banaanka loo bixi lahaa, oo maadaama aynu nahay dad intooda badan soo baxay dibaddii. Sidaas darteed, haddii waddanka uu xiran yahay sharciga, raa gurigaaga joog, ku ekaaw. Laakiin waa la isku ogolya mar adi wax yar in la baxo, kelkee in labalaba in loo baxo waa la ogolya mar walba. Sidaas darteed, sharciga adoo raacayo, ka taxadir inaad maskaxiyan ahaan ay ku dafto oo stress aad ku qaadid meesha. Akhri buwaag badan, dadkaaga aad jeceshahay la xiriir ehelka. Insha allah waa laga bixi doonaa xaaladaha adag. Madaxa ii saarantihiin, waan idin soo salaamayaa mar kale. Soo dhawaada, magaciigu waa Abuukaar, channelka waa Kena Keega Kina, waa isla wada leenaa hawsha. La'aantiina waxba miyaane. Insha allah guulaan idinku ogahay. Maalin wanaagsan insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.